wargeyska dahil ee ka soo baxa Mareykanka ayaa daabacay shan sababood oo keenay in muddooyinkii ugu dambeeyay kala shaki iyo diyaar garow dagaal ka dhex qaxo reer galbeedka iyo Ruushka ay tahayna cabsida laga qabo in Ruushku weeraraan dalka yar ee Ukraine, kaasoo daris la ah xuduudna la wadaaga. Ruushka ayaa ciidamo fara badan oo lagu sheegay ku dhawaad 100,000 oo askari soo dhoobay xadka uu la wadaaga Ukraine. Walwalka in Putin uu go'aansado duulaan ka dhana dalkan hore uga tirsanaan jiray midowga Soviet-ka, siyaasad ahaan taabacsana Moscow, balse haatan ku saf noqday reer galbeedka ayaa sii siyaaday. Inkasta oo madaxweynaha Mareykanka John Biden uu doonayo in arrinta qaab diblomaasiyad ku dhammeeyo, dagaalna laga fogaado, haddana macluumaadku waxa ay tabinayaan sirdoonka Mareykanku cabsidu inay tahay mid sare u sii kacaysa. Waxay sheegeen in Putin uu go'aansaday bilowga sanadka soo socda ee 2022 inuu weeraro Ukraine, waxaa muddadaasi naga xigta wax ka yar bil. Haddaba, iyadoo xaalku sidaasi yahay, waxaanu eegi doonaa shan arrimood oo muhiim ah, kuwaasoo loo baahan yahay inaad ka ogaato xiisadda ka taagan Ukraine iyo dagaalka Ruushku uu qorsheynayo. 1. Duulaanku waxa uu noqon karaa mid ka halis badan kana weyn duulaankii dhacay sanadkii 2014, kaas oo Ruushku ay ku qaaday isla dalkan Ukraine. Waxa ay Moscow duulaankaas ku qabsadeen jasiiradda Krem, sidoo kalena taageerada Ruushku ay u fidinayaan kooxaha gooni-goosadka Ukraine ee la baxay Donbas way ka badan tahay midda ay horey ugu fidin jireen. Kooxdan waxay siyaasad ahaan taabacsan tahay Ruushka, waana sababta ay Moscow u taageersan yihiin garabkana ay uga baahan yihiin una siinayaan waqtigan. Daria Mascott, oo ah madaxa cilmi baarista iyo siyaasadda ee hay'adda RAN, ayaa sheegay in dambaalka Ruushku dirayaan haatan aan ahayn mid ay ku muujinayaan ay mar kale weerari doonaan Ukraine, balse ay tahay mid ay ku xaqiijinayaan in xaaladda haatan taagan ay ka weyn tahay middii hore u jirtay, sidoo kalena ay ka saameyn ballaaran tahay. 2. Maamulka Biden, inkastoo uu doonayo in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal diblomaasiyadeed, haddana waxa ay si cad u xaqiijinayaan in haddii Ruushku qaadaan tallaabo weerarka Ukraine, ay xukuumadda ka dhalata arrintaasi sida la filayo ka weynaan doonto. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Antonio Blinken, ayaa xaqiijiyay in Ruushku uu ku wajihi doono tallaabooyin cunaqabateyn waaweyna, sidoo kalena ay ku kordhin doonaan awoodda dalka Ukraine, iyagoo xoojinaya nidaamka difaaceed ee Ukraine ee ku wajihi doonta Ruushka. Tallaabada 3. Mareykanku waxa ay xoojin doonaan sidoo kalena sare u qaadayaan ciidamadooda ku sugan mandiqadda, si ay sare ugu qaadaan kalsoonida xulafadooda ka kala tirsan dalalka NATO ee deggan qaybta bari ee Yurub. Waxaa jira dalal badan oo Mareykanka xulafala ah cabsi xoogganna ka qaba hanjabaadaha Ruushka. Sidaas awgeed, Mareykanka ayaa ku khasban inuu dejiyo xiisadda taagan, sidoo kale sare u qaado kalsoonida ay ku qabaan xulafadiisa deggan daanta bari ee Yurub, misna dariska la ah Ruushka. Dalalka xulafada la ah Mareykanka ee qaybta bari kaga yaala qaaradda Yurub ayaa doonaya in Mareykanka soo baxo ballanqaadkiisii ahaa inuu difaaci doono weerar kasta oo ka socda dhanka Ruushkana uu shafka u garaaci doono. 4. Ruushka qorshihiisa waxaa ka mid ah inuu khalkhalgeliyo deganaanta iyo xasiloonida reer galbeedka, gaar ahaanna reer Yurub, waayo marka laga tago in kumanaankun ay soo dhoobaan xadka Ukraine, sidoo kale waxa ay taageero siinayaan madaxweynaha aan sharciga ahayn ee dalka Belarus, Alexander Lukashenko, kaas oo xiisadda kala dhexaysa midowga Yurub isla markaana kor u sii qaadaya dhibaatada la xiriirta qaxootiga Yurub kadib markii uu furay xadka uu la wadaaga dalka Poland si halkaasi qaxootiga ay ugu daldalmaan. Waxaa kaloo jirta cabsi laga qabo in Ruushku adeegsadaan kaalinteeda muhiimka ee gobolka, maadaama ay tahay isha ugu weyn ee Yurub tabarta ka hesho, gaar ahaana inta lagu jiro bilaha qaboobaha xilligaas oo aysan Yurub tamar ka maarmin. Waxay Ruushku arrimahan u adeegsan karaan inay cadaadis ku saaraan reer galbeedka si ay tanaasul uga sameeyaan arrimaha ay doonayaan. Iyo ugu dambeyn, qodobka shanaad oo ah ammaanka dalka Ukraine, waxa uu muhiimad naadira u leeyahay labada xisbi ee Mareykanka, Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, waayo Ukraine waxaa lagu tiriyaa gaashaanbuurta ugu muhiimsan ee Mareykanku ay leeyihiin. Sidaas awgeed, ka fogaanshaha xukuumadda Kiev ee dhanka Moscow iyo dhowaanshahooda dhanka Washington iyo reer galbeedka waa arrin istaraatiijiyad muhiima u leh. Arrintaasina waxa ay dadajinaysaa in kor loo qaado ka ilaalinta Ukraine duulaan kasta oo ka socda dhanka Moscow. Ukraine oo haatan xulufo la gaashaanbuurta NATO, ahmiyadda weyn ee reer galbeedka u leedahay waa inay tahay xarun muhiim u ah dhaqaalaha Yurub, kaasoo isku xira Yurub iyo weliba sidoo kale Yuraasiya. Waana arrinta keentay in labada xisbi ee Mareykanku maamusho isku raacaan qadiyadda Ukraine iyo in ilaalinteedu ay waajib tahay. Yuraasiya waa qayb ka mid ah
dhulka oo badkiisu yahay 54 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, waxayna ka tirsan tahay labada qaarad ee Aasiya iyo Yurub, iyadoo ay ka kooban yihiin in ka badan 20 dal oo ay ka mid yihiin Ukraine, Kazakhstan, Georgia, Azerbaijan, Poland, Turkiga iyo dalal badan. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shariicada? Ugu kaalay markazka Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, Higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kale celin nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbarbaarka bajaajyada dawooyinka. Wixii faahfaahin kale celin nambarada shaashada kaaga muuqda.